بسم الله أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي سودو ولا على ذي مقعي وعن عبر ساق علينا تبحرين تبتين الكيغة وحارو عاونا ندين لو داقو عشرين امتحنا عاي بساب صناع مدد المبارستة وحان ادين كل وداق دون الفيديو قنا مكلب كان قاب لو استعماله ماندلي هدي كونسبتي روجود اكبحين ماندلي وحواي ابليكيشن واي كاسو استعمالي سيد انا كوسمي سيد ان ريفرنس ايو سانتيشن كوكا عابن دونا ان شاء الله سودو قلو حان ادين سو قلن دونا asiga oo kale laakiin aad ku isticmaalaysid Microsoft Word kaaga sida ugu fudna isticmaalad biidni ilaah alkariim hadii la calaamad dareen lagu soo xujeeyo jaamacadan qaab qol isticmaalaba idin wadaagi doona clipkan ama videogan ka bogasho wanaagsan dhamaantiin soo dhawaada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaah awwalan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh inshaalla biidni ilaah alkariim maanta waxaan rawaa inaan idin wadaago qaabka mandaliga loo isticmaalo horta muxuu yahay mandaliga sababta loo isticmaalaan maxay tahay mandaliga waxaa waa tool ama app lagu manage gareeyo waxa lagu manage gareeyaa reference-iga iyo sidoo kale citation-ka reference-igana waxa waa article-ada iyo waxyaabaha soo download gareysatid aragtid marka aad rabtid buugaaga inaad wax ka qortid waxyaabaha qofka markaad soo wixigatid si automatic ay wuxuu ku siinayaa qofka inaad ku xustid citation-ka iyo wax walba oo fududeynaya oo dhinacaas ku saabsan marka insha Allah biidni Allah alkariim xarajeen inaan fahmi doono qaabka loo soo dhaana haduu ii download gareysan qaabka loo download gareysan aad ii fudud yahay waxa lagu soo dejiyaa Google Chrome-ka asina marka soo degsid wixii ka dambe free waaye app-ka marka soo degsanaysid marka soo degsid kadibna waxaad isticmaali kartaa oo internet la'aan marka insha Allah biidni Allah alkariim xarajeen inaan ka faa'iideysan doono hadda marka waxa sameeyneena qaabka loo sameeyay marka soo download gareeyo waxyaabaha loo baahnaa dhan hadii lacal la ay wax yar si aan qadan waxa soo sameeyn doona video qaabka loo soo download gareeyo hadda waxa sameeyneena waad ayaan furanaya software tubadkii aya soo furtay daradna waxa soo barnaa qaabka ama sida loo soo download gareysto maqaalada ama article-ada hadda marka waxa sameeyneena article ah waxa rawaa inaan ka soo qaato sentences ama a paragraph aan soo qaadanayo kadib every paragraph ama paragraph walba waxa loo baahan yahay inuu yeesho citation kadib qaabka loo soo gelinayo citation-ka sidee loo sameeyaa si automatic ayuu xanuusin doonaa insha Allah mandaliga hadda marka waxa sameynaya waxaan aadaya article ayaa soo furanaya article aku way dirad aan soo dejiyay ku kamid ah oo ku saabsan cashiradeeda marka waxa sada article kan ayaan soo qaadanayaa article kana furanay kadib waxa soo qaadan doona insha Allah sentences iyo ama paragraph paragraph walba waxa laga rabaa inuu yeesho citation marka qaamal hada waxa ka qaadanayna insha Allah qayb dhan ayaan ka qaadanayna darabna intaan amal ama bar intaan ay ka qaadanayna meesha uu jogsi uu ku egyahay ba ko biisanina kadib waxa geysanina waadkeena waadkiya ku soo baastay garaysanayna waakan waadkiya kansanay markada waxa sameeyneena meeshan uu ku egyahay jogsid soo kale space kis 2 ayaan ka dhiganeena waa qaabka ama habka loo sameeyo waa insha Allah qofka marka daraasiinta ama cilmi baarista oo bilaabo buuga waa intaan baan ka hadli doontiin oo xawaa aad ku muhiimka loogu baahan yahay in mar walba marka qaabkee ama hadda hadalkaan halaha aan soo qaaday sideen ugu xusi karaa qofka iskale ama amal soo marka qaabka aan soo xigtay marka waxa aan insha Allah qaabkaas inaan sameeyo mar walba waxa sameeyna meeshan ayaan tagaya oo jogsiga ayaa waxa ku dhufanaya click ayaan ku siinaya jogsigi waxa intuu dhaxeeyo kadib waxa sameeyna reference ayaan tagaya reference marka hadda tago haduu san kugu jirin mandaliga reference-gaaga mandaliga ma soo qabanayo laakiin marka mandaliga soo download gareysid gmail-kaaga waxa aad dhanka soo gelisid waxa ku sahlanaanayo inaad waakan message had citation ku qoran yahay sidoo kale calaamada ay ka muuqato mandaliga hadii oo san mandaliga ugu jiri lahayn ma ka soo muuqal lahayn marka waxa sameynaya hada mandaliga ayaan soo kacsanaya mandaliga marka soo degto mar walba wuxuu ku yaali doonaa insha Allah desktop-ka waakaas mandaliga marka soo furmo qaabkan uu yaala marka hada waxa sameynaa lacal marka adi markaas aad soo sameysid waxaan dhan malahanayo waxaan qanaysan ayuu wuxuu aanaya blind oo wax dhan aanan lahayn marka qaabka loo soo geliyo mandaliga habkee loo soo geliyaa article kada isticmaalay qaabka mandaliga ugu soo xiray ama soo gelinaya waxa tagaya lacal do file ku jira file ayaa tagaya laakiin file kuma tagay document ayuu yahay waxaan tagaya folder kuma tagay waxa tagaya file ka ad file ayaa dhahay meesha ku qoran tahay hadda aad taabtay kadib waxa tagaya hadda midkaas soo qaadanay waa kana aq soo qaatay
sentence kan paragraph ka daa soo qaad kadib waxaan sameynayaa open ayaan dhahayaa si direct ama toos ayuu waxa ugu soo galaya meeshaan hadii kale sidoo kale waxaa kusoo gashan karaa waad liid kareena qaab kale kusoo gashan lahaa ayaan idin la wadaagaya insha allah waxaa kaloo kusoo gashan kartaa inaa meesha hadaa aad tagle tagay kadib waa kanaa inaa soo qaato caadi waa kasada marka keensada marka waxaa sameynayaa hadda waa kas waana soo gala waana furtay kadib waa kanaa magaca uu leeyahay determinant of private investment waaye magaca authorka qofka qorayna waa kanaa journal economic waaye sanadkan waxaa laqor 1998 valumkiisna 7 issuekiisna waa 1 3 ilaa 6 page ayuu ka kooban yahay insha allah biidni illahi alkariim waxaan rajeynay inaan halahan soo fahanay kadib marka waxaan sameynayaa maandaleygay wuu igu jiraa waadkeyga ayaan imaanaya marka waadka imaado marka qaabkee hadda ani qofkan ama sentences midka kasoo qato si ugu fusi karaa waxaa sameynaya referenciga ayaan tagayaa referenciga markaa tago citation inaa u yeelo arabaa citationka ayaan tagaya qofanaya markaa ku dhufto waaku isoo baxay determine wax ka mid ah markaas maandaleyga waxaa soo gashatay erey ka bilaado ama wax ayaan ku qoraya soo ciwaankeyga hadda aarawa igu soo baxo waa kanaa ku dhufanaya okay ayaa dhahaya waa kanuu isoo baxay magaca iyo sidoo kale sanadka la qoray haddayna xaqa waa kusoo aragnay maandaleyga ayaa soo qoraya qofka magaciisa waa kanaa c jacks jenkins sanadkan muxuu 1998 intaba waa kasad si direct ay ugu soo aaday soo baxay waxaan ku ogaan karaa markaan tago kili ku siiyo highlight ayaa koraayo hadda waxaa jira kuwa aan soo xiganin oo caadi u lahaa hadda midkan camal citation uu leeyahay waaye mujida ma ku dhufan kari highlight ma koraayo laakiin hadda markaa inta ku dhufto si toos ama direct maxaa koraayo highlight waa kas qaabka loo siiyo hadda waxaan fahanay qaabka citationka loo siiyo sidee haddan referencig markaan rabo referenciga loo sameeyo referenciga loo soo geliyo hadda waxaa citationka ayaa meeshan ku muujiyey referencigana waxaa sameynayaa reference ayaan qoranayaa reference markaa sameeyo kadib referenciga marka see kusoo gelin karaa hadda waxaa isticmaalaa inaan soo geliya raba waxaa sameynayaa laba qaab ayaan kusoo gelin karaa inaan referenci tago kadib waxaan tagayaa meeshaan ken kan enter ii soo dheh reference aa tagaya kadib markaa referenciga tago toos ay waxaa aadaya inserti bibliographigaas si toos ay waxuu igu imaanaya waa kaas referenciga hadda aa kasoo xigtay waayo marka insha allah biidnillahi alkariim waxaa rajeyna inaan fahmi doono hadda waxaa sameynaa anaa rabo inaa marka hab labaad loo soo geliyo inaan idin tuto waan ka bixinayaa sidan waxaa sidoo kale waxaa kaloo kusoo gashan karaa referencigeyga aan ku muujin karaa inaad soo aado inta maandaleygeyga ayaan soo aadi karaa kadib waxaa dhahaya control shift c control shift c markaa dhawo isoo koobiyas maqaabkaas ayaa loosoo koobiyeyna waadkeyga aan kusoo naqanayaa isal meesha ayaan imaanaya waxaa dhahaya control v waa kaas wuu isoo baxay marka labada mar waa same inaad qaabkan ku keensatid ama inaad sidoo kale asmis control z eh bibliographiga aad waxaad u aasa si toos eh kadib bibliograph ayaad kurufsanaysaa uu kusoo baxaya marka insha allah bidni illahi alkariim sida adiga kuu fudud labaas bahab referencigaaga ayaad kusoo muujin kartaa waxaan rajeynayaa insha allah inaan wax badan ka fahannay aan ka faa'iidnay haddii lacala aad u baahatiin qaabka loosoo download gareeyo waan idinla wadaagayaa sidoo kale markaad soo dejisid qaabka waxyaabaa loo isticmaalo sosan videoga noogu dheeraanay maanta waxaa rabo inaan idin tuso qaabka citationka loo muujiyo iyo sidoo kale referenciga control z iyo sidoo kale referenciga control v soo baastigare iyo sidoo kale referenciga qaabka loosoo muujiyo ama loo keensado waadkaaga ilan sentence walba oo leh citation waxaa lagaa rabaa referencigiisa iyo meesha aad keentay insha allah biidni illahi alkariim waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iidnay aan kala faa'iideysanay waxaan rajeynaya inaan video kale kasoo sameyn doono oo aan soo qaabka loosoo download gareysto iyo sidoo kale qaabka marka bilowga aa soo download gareysto waxyaabihii ama muddada aan u mari lahaa insha allah biidni illahi alkariim ka faa'iideysi wanaagsan.